kulanti wacan saaxiibayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo toddobaadkii xilliyadan oo kale aad ka daawataan warbaahinta City. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono haddii warbixin qadarin waxaa qayb ka ah safarka ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu ku tegay waddanka kenya iyo warar kala duwan oo laga helay. Barnaamijka ayaad ku dhegaysan doontaan idinkugu soo gudbin doona waxaa kalaad maqli doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicaziis xasan maxamed waftigareen oo toddobaadkan xilalkii ka qaaday qaar ka mid a golihiisa wasiirada kuwa cusubna magacaabay jawaab looga bixiyey hadal ka soo yeeray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo ahaa in heshiis aysan la geli karin hay-adaha dowladda dowladaha kale ee garabka siiya dowladda federaalka ah ee soomaaliya. Falanqaynta siyaasadda ayaad ku dhegaysan doontaan ehelada dad markaasi lagu dilay degmada Gulweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waan idinkugu soo gudbin doonaa bannaanbaxa ay dhigeen iyo cabasho ay u gudbiyeen dowladda federaalka ah ee soomaaliya. Qodobadani kale waxaa qayb ka noqonaya saaxiibayaal gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xilalkii ka qaaday qaar ka tirsan gudoomiyaasha degmooyinka gobolka ayaad dhegaysan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa falanqaynta siyaasadda haddii warba qadaro. Anigoo guuxa soo saray halkan idin kala socodsiinaya kaamirada Abuukar Cali Cadaabe, waxaynu ku bilaabaynaa safarka ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble uu isagu ku tegay waddanka kenya kaasi oo ay ku weylinayeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada sida wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed cabdirasaaq maxamuud iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya injineer cabdulaahi abuukar iyo xubno kale oo uu ka mid yahay wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta cabdiraxmaan alcadaala iyo xubno kale oo dowladda federaalka ah ee soomaaliya ka tirsan. Magaalada mombasa ee waddanka kenya waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada ee madaxweynaha waddankaasi iyadoona dhinaca kale loo galbiyey magaalada caasimada labaad oo ah waddankaasi nairo waa waddankaasi kenya ee mombasa halkaas oo uu kulamo kala duwan kula qaatay madaxweynaha waddanka kenya uhuru kenyatta oo uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha soomaaliya iyo kenya oo meel xun maraya. Waxaana xilligan uu isagu la qaatay kulamo kala duwan oo looga hadlay xiriirka labada dowladood maadaama arrintan labada dowladood xiisadooda ay salka ku hayso badda oo weliba maxkamada cadaaladda adduunka ee i c j doodii soomaaliya ay dhegaysatay inkastoo kenya aysan ka qayb gelin ilaa iyo haddana laga sugayo go-aan inay maxkamadda ka soo saarto cidda iska leh baddaasi ay isku haystaan labada dowladood ee soomaaliya iyo kenya. dhinaca kalena haddii aynu eegno ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xafiiskiisa warqad ka soo baxday ayaa looga jawaabay hadal kale oo ka soo yeeray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya kaasi oo ahaa in hay-adaha dowladda aysan wax heshiisa la geli karin hay-adaha kale ama dowladaha kale ee garabka siiya dowladda federaalka ah ee soomaaliya. ugu horreyn bal aynu wada dhegaysano warqaddaasi madaxweynaha jamhuuriyadda ka soo baxday iyo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada soomaaliya oo isaguna akhrinaya. assalaamu calaykum. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo oo gudanaya waajibka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo madaxbannaanida dalkeenna ayaa xeer madaxweyne ku joojiyey in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. madaxweynaha oo tixgelinaya duruufaha siyaasadeed iyo habsami u socodka hannaanka doorashooyinka dalka, waajibaadka dastuuriga ah ee golayaasha baarlamaanka oo leh hubinta, xaqiijinta iyo qiimeynta heshiisyada iyo is-afgaradyada dalkeennu uu la gelayo dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah ayaa soo saaray qodobadan. qodobka koowaad, waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa iyo doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulintu ay la gelayaan dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah. qodobka labaad, waxaa reeban ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ku galaan is-afgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madaxbannaanida qaranka, seerayaasha dhuleed iyo badeed ee dalkeenna. qodobka afraad, waxaa la joojiyey in heshiis ama is-afgarad ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. qodobka shanaad, sida ku cad war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada jamhuuriyadda 19-kii Janaayo sannadkii 2018-kii oo qeexayay inaan la bixin karin hanti danguud lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, kiraynta
iyo qaab kasta oo la xiriira kamacaashka hantida danta guud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa faray dhammaanba hay'adaha dawladdu in ay ilaaliyaan sharafta iyo qarannimada iyo horumarka lagu talaabsaday sanadihii la soo dhaafay waad mahadsantiin إن عكلنا وحا إساقنا وقد سوصى حفيز الوزراء جمهورية فضل على الكسوماليا وأخرية أفاين حكومة فضل على الكسوماليا محمد إبراهيم معلمو مرتيات حالة سياسة دائرة دلكة رئيس الوزراء حكومة فضل على الكسوماليا محمد حسين رابلي سيدا أي لولا صعودة برشادة الصوماليات دلك وحا وكجرة مرحلة أذك ودمان هي أدها دستور وقرد ماضي مدحلات كي عادي قاها لوربا هاي هاي إن سيحي الكاسنماله لوغا قدبو مرحلة دن كالاقوركا رئيس الوزراء محمد حسين روبلي حكومة ديسو وحي حلك فلنتا دالكا يلو وريكتي حل آد وادكا وصومالي اي وجهي سيحي صدو قدها اي ديبادا كوا سوكياني ان لغو سيكتو ان دالكو او كن نقضو بربر يعلات سوكي رئيس الوزراء اساقو او مانكا كوا هيا مسؤولية دقاران اي كساران ايا وحا ودادال وين كوب حيا سيدي لوغا بدبادل لها دالكا مرحلة داس عدد وحانا اوخو القلي سيدي لو دجين لها حي صدها قدها يكو ديبادا يضل الى لنايو دانها شعبك الصوماليات رئيس الوزراء يقول هي وزير هذا وحيكون يقول استن طبعا بلاد كذب إن وموضوع إثبات الوين أو قيمة مقال كقرن جودها يدي بدأ تاس أو كان تي إن ما أنت ذلك أي قبل ودين دور شوي النبضون ودنا عيدي كلف فجادي أي إسود أقبل سيهين إسلام كان ست ترتيب ترتيبة وأصول نقطة يو علاقات كدبلوماسية الصومالية إلى لا يضحي ذلك درس كا ورهذا يدولا ذا هكلا دندو أي نقلة حيان talaabooyinka xalinta mushkiladaha gudaha ee uu qaaday ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen roble waxa ka mid ah hagaajinta wada shaqeynta dawladda dhexe iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya furista masraxa siyaasadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee leh hanka loogu diyaariyo jawi xasiloon iyo amni dhisidda kalsoonida bulshada ee hannaanka doorashooyinka iyo wada shaqeynta saaxiibada beesha caalamka ee garab taagan si la mid ah arrimaha diblomaasiyadda رئيس الوزراء إسقاط غروسان إن عن الصومالي وحدنا وجرين إن الحمادة حرير كإلى لا يده يدرس كذا يدري إنت هذا كله وحود ذلك بحيي إن صوماليا أي علاقات كل سنة درس من لا يلتو ذلك مهم كصوماليا ذلك مهم كوا صوماليا إسقاط سعد الكتري ذلك ولا له أنها يجبوتي سيداس أو كله وحود هذا الله لب الله في ذلك كيا يقار كم إذا ودم العرب كوا صوي نقرد حيان حرير دبلوماسي أمني جناسي waxbarasho ama marti galiya qaxooti iyo dad Soomaaliyeed oo deganaasho ku leh kuwaas oo mas'uuliyad ay ka saaran tahay dawladda Soomaaliya waxa wasiid mudan in wada xaajoojida lagu hagaajin karo xiriirka dibadeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwa dhowraya madax bannaanida iyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed oo waajib dastuur ah uu ka saaran yahay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa dhanka kalena xiriirinaya danaha shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogan iyo dhimista nooc kasta oo ah naciib iyo colaad laga marmi karo dadaalada korku xusan waxa ay marayaan meel wanaagsan oo u baahan in horay loo sii wado iyada oo yoolku uu yahay in ra'iisul wasaaruhu uu gaarsiiyo kuna wareejiyo xukuumadda dhalan doonta insha Allah Soomaaliya xasiloon nabad ah oo xiriir wanaagsan la leh deriskeeda iyo dunida inteeda kale haddaba iyadoo ay socdaan shaqooyinkaas wanaagsan oo ay u muuqatay baahida loo qabo jaheynta qaabka xilgudasho ee hay'adaha dawladda marxaladda soo socota ayaa sidaa awgeed رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية أو عسكرية قادب كتدوي سكاشنات فقردي سكوا دستور ككمل جارك أي أود فوينت الجمهورية فدرالك وحاله جرها وزير ردا وحين أقبلنا ينسير دستور ككتل مامن وأنا هي أدى أوصل رئيس فوينت مامل كذلك حكومة وحى عيسد وكل مسؤولية كسر أنت هاي لكن قلنت شروع ذا سجد نبت قليل ذلك إلى علنت دناها ذلك يدتك الصومالية سلم ده دستور كقرن أيان أحل سارة حكومة فدرالك wada xaajoodiyada la xiriira kaalmada dibadda ganacsiga ahdiyada iyo arrimaha muhiimka ah ee la leh ee la xiriira heshiisyada caalamiga sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka jamhuuriyadda inta u dhaxeysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra'iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono ra'iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dawladda si xil gaarsiin ah taas oo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa inay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurku saaray isla markaana meesha ka saaraysa in waxa kale uu ku yimaado shaqooyinkii dawladda haddaba iyadoo laga hadlayo
qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu farayaa dhammaan hay'adaha xukuumadda federaalka Soomaaliya dhammaan hay'adaha dawladda in si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka ku meel gaarka ah joogteynayana adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka iyagoo xusuusan isla markaana dhowraya go'aamadii horey uu soo saaray ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble wabillahi tawfiq koonfur galbeed haddii aynu eegno madaxweynaha dowlad goboleedkaasi cabdicasiis xasan maxamed lafti garan ayaa xilkii ka qaaday laba wasiir oo kale ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedkaasi wasiirka faafinta isla wasiiro cusub ayuu magacaabo warqaddii kasoo baxday xafiiskiisa waxaa warbaahinta u akhriyey maxamed cali ibraahim barnabow oo ah hafeenka madaxtooyada dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed wuxuu madaxweynaha cabdicasiis xasan maxamed lafti garan oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya uu sameeyey isku shaandheyn iyo xilka qaadis golaha wasiir xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed ugu horeyn madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafdi garan ayaa wuxuu xilka ka qaaday wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane maxamed xuseen xasan john sidoo kale waxaa xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane ilyaas saciid cali qarinle dhanka kale madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafdi garan ayaa soo saaray magacaabis ku saabsan xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya xeer madaxweyne tira nambarkeeduna yahay eber 4-8-8 sanada 2020 saabsan magacaabis xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis xasan maxamed lafdi garan markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya qodobkiisa 48-aad firqadiisii labaad qodobka 34-aad firqadiisii koowaad markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya markuu tixgeliyey aqoonta iyo waaya aragnimada mudanayaasha jagada soo socota loo magacaabayo wuxuu soo saaray xeerkan laga bilaabo maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 8-da August 2020 wuxuu madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed diran xubnahan cusub u magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya kow xasan ibraahim xasan lugbuur wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ilyaas cali nuur wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya sidoo kale maxamed cali xasan ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ugu dambeyn axmed sheekh maxamed luxus mashruuc ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafdi garan wuuna saxiixay wabillaahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda federaalka soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed qadar iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda federaalka soomaaliya khadiijo maxamed diiriye ayaa xariga waxa ay ka wada jireen amaba ay dhagax dhigeen dhalinyarada saaxiibayaal xarunta wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka oo qeyb ay ka yihiin xarumo dhowra sida xarunta hay-adda dowlista hawada xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed qadar oo sheegay in xaruntan muhiimad gooni ah ay u leedahay gebi ahaanba ummadda soomaaliyeed iyo guud ahaanba wasaaradda maadaama wasaaradda gargaarka ay qeyb ka tahay wasaaradaha gacanta weyn ka geysta xilliyada ay dhacaan musiibooyinka gaar ahaan abaaraha iyo sidoo kale halisyada kala duwan ee mararka qaar dalka soo wajaha xarunta wasaaradda oo isugu jirta dhammaan xarumihii oo dhan koobaysa haddii ay tahay xaruntii gurmadka degdega iyo xaruntii kale ee kadigista khataraha oo dhan si aan ugu helno halkii ay ku wada shaqayn lahaayeen wasiirka wasaaradda caafimaadka sidaan horey golaha ugu sheegay iyo arrimaha bulshada doctor sifowsiyo ayaan codsigii aan u jeedinay naga aqbashay horaan halkan u nimid sidaasi lamidna waxaan ugu heheliyey guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada mudane cumar finish walaashay doctor faadimo iyo tiimkeeda ayaana wasaaradda agaasimaha guud iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha cabdifataax nala shaqeeyey aada iyo aada oo isku xirnay maanta marka alxamdulilah dhowaanna waxaa noo bilaabanahay dhismihii sharafay noo tahay waa ku faraxsannahay maanta inaad noo dhagax dhigto wasiirka wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka agaasimaha guud cabdifataaxo xafiiska wasaaraha ka socda maareeyaha agaasimaha cusbitaalka dhammaantiin waan salaamayaa marka horeysa iyo bahda saxaafadda
marlabaad farxad weyn bay noo tahay inaan maanta dhagax dhigno xarunta wasaaradda arrimaha gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka oo run ahaantii muhiimad weyn u leh dalka. Waa ka wada warqabnaa in xaaladaha aynu la halgamayno ay wasaaraddu ka shaqeyso ay ka mid yihiin abaaraha soo noqnoqonaya oo u baahan gurmad iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinac walba in shacweynaha iyo bulshada nugul laga taageero, iyo fatahaadaha ama roobabku keenaan ama daadadku keenaan ama webiyada oo fataha ay keenaan oo isbeddelka cimiladu sabab weyn u yahay, iyadana gurmad u baahan iyo musiibooyinka kale ee dhaca oo aynu ka wada warqabno kaalintii wasaaraddu ay ku lahayd qaraxyada kala duwan mar walba markay dhacaan gurmad degdeg ah. Kaalinta kaga aadan ay wasaaradda iyo wasaaradaha kale la halmaalay la shaqeeya ay gacanta ka geystaan. Marka waa xarun weyn oo maanta ay wasaaraddu ku guuleysatay dadaalka wasiirkana ku yimid iyo xafiiska oo ka caawinayay ra-iisul wasaaraha in maanta aynu xaruntii dhagax dhigno. Jubbaland, markan haddii aynu eegnana saaxiibeyaal, Muqdisho baan ugu soo laaban doonaa waxaa maanta ka dhac isla wararka Muqdisho aan ku gudajirnaa saaxiibeyaal. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xilkii ka qaaday 3 guddoomiye oo iyagana guddoomiye ka ahaa degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, sida guddoomiyaha degmada Kaaraan, degmada Xamarweyne iyo sidoo kale degmada Waaberi ee gobolkaasi Banaadir. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka ahna duq Muqdisho Cumar Finish waxaa warbaahinta u akhriyay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere. waxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xilalkii ka qaaday guddoomiyaasha soo socda: guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan waxaa laga qaaday xilkii guddoomiyenimo, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Kaaraan sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub mudane Deeq Xasan Shiiqow oo hadda ah guddoomi ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga. waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Xamarweyne sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub mudane Maxamed Axmed Iidow oo hadda ah guddoomi ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. waxaa sidoo kale xilkii guddoomiyenimo laga qaaday guddoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Waaberi sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub mudane Jamaal Cali Maxamed oo hadda ah guddoomi ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. waxaa sidoo kale xilkii guddoomiyenimo laga qaaday guddoomiyaha degmada Hiliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle, waxaana guddoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa loo magacaabay mudane Mire Salaad Dhuxulow. waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha cusub iyo kusimayaasha inay sii dardargeliyaan howlaha shaqo ee loo haya shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho. isla wararka Muqdisho intaynu ka bixin saaxiibeyaal, wasiirka wasaaradda diinta iyo qaabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Cumar Cali ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay kusoo kordheen dhalinyarada isticmaasha waxyaabaha maandooriyaha, isagoona dhinaca kale sheegay in hoteelada waaweyn ee magaalada waxyaabo qaarkood oo aanan diinteenna ogoleen lagu sameeyo. waa sida hadalka u dhigay warbaahinta ay ula hadlay isagoo weliba ka hadlaya shir ka dhacay magaalada Muqdisho, ayuu si kulul uga hadlay waxaana uu fariin u diray hay-adaha amniga iyo sidoo kale culimada diinka Soomaaliyeed oo uu sheegay inay badiyaan wacyigelinta maadaama magaalada Muqdisho ay ku dhowdahay burbur haddii ay kusii socdaan dhalinyarada maandooriyaha isticmaalaya iyo waxyaabaha kale ee ka socda hoteelada qaar ee magaalada. Waddanka qaybo ka mid a dhibaato badanaa ka jirta hoteelada waxaa ka jira, waad ogtihiin. Meelaha qaarkood waxyaaba aan fiicnayna ka jira oo aad iyo aad u xumaan badan oo carabkeen uu ka xishoonayo. waxaa magaalooyinka qaarkood kusoo batay bahasha daroogada la yidhaah, amba ha noqoto mid taabuma la yidhaah, miyaa maaqaan afka la gashanayo, amba ha noqoto hadda ciyaal bajaajleydii maalin weliba shilaa dhacay. shilka maxaa u sababa? waxaad arkaysaa ayagoo inta degeen laba wiil luuq istaageen, midba midka kale oo wax ku duray, anaa indhahayga saar. waa daroogo, waa fawaaxish, waa munkar in laga hortago u baah. hoteelada qaarkood waa ognahay waxaa soo baxay muddooyinkan saqda dhexe markii la gaaro hoteelo wax afkeen oo si qaban ay ka socdaan wax la aqbali kara ma ah. waddankan ummaddan waa ummad muslim ah, waa ummad maaragtay min alajdaad ila alajyaal, aabayaal ilaa xilligan, ummad muslim diinta islaamka kusoo barbaarta waa ma aqbali karna. marka sidaad ay wax ku socdaan lama aqbali karo. dhalinyaradaas cid kasta ee
aragtay ha u aqli celiso cid aragtay ha soo gaarsiiso goobaha ugu dhow ee hay'adaha amniguna waxaan ka codsanaynaa inay arintaas ay ka dhidhiyaan maamul ahaan iyo amni ahaan intaba in la iska gacan siiyo oo runtii la iska kaashado fawaaxishtaas xumaanta badanne ee socota inaan fiirsana ma ah sidoo kale ayadoo zinadu mar waliba ilaahay agtiisa xun ay ka ahaada ayadoo haddana mar labaad cuquba kale la sii galayo oo gabdhihii la kufsanayo waxyaaba badanaa jira oo xumaan badanaa ka jira meelaha qaarkood waxaas ma fiirsan karno ma fiirsan karno waxaan u baahanahay culimmadaynu inaan ficil iyo aan isku darno maaragtay qowl iyo ficil aan isku darnaan u baahanna waa in ummadda la wacdiyaa la waaniyaa adinkaa waxaad tihiin dadkii mas-uuliyaddaas lahay adinkaa iskale culimaallahay waxaan u baahanahay masaajidyada dugsiyada meel waliba in wacyigelintaasi ka bilaabataan u baahanna gabar yaroo maskiina waxa ugu xun waxay tahay saddex sano canug jira oo canug saddex sano jira nin qaangaar ahe baaliq ahe inuu wax soo dhala laga yaabo waa wax laga xumaado inuu dhaf ka raadiyo wax laga xumaado waayo ee haddana bacmadow laga qaato bacmadow laga qaato la yidhaahdaa halkan milyana xilahan wadnaa wax xumaan badan arrimahaas oo dhan culimmo alla waxaan u baahannahay inaan iska kaashanno si wada jira aan ugu dhaqaaqan aan u baahannahay sida sheekhu sheegay runtii xilligan waxaan si gaar ugu baahannahay qunuud idaalika fadlullahi ummaddaanu markii horeba ummad shaaficiya waaye madhabkoodu waa shaafici qunuudku markii horeba sunno u ahaa ilaahay fadligiis laakiin hal meel keliya yaana ka dhigane aan waqtiyadoo dhan caqiba salawaadoo dhan aan arrintaas xoogga saarno qunuutu naazil ayaan u baahannahay inaan si awood aan u saarno ilaahayna aan barino subxaana watacaala golweyn markan haddii aynu eegno shabeellada hoose ayay ka tirsan tahay waxaa lagu dilay sida la sheegay 7 ruux oo iyagu markaasi beeraley ahaa ciidamada amisom ayaana la sheegay in dadkaasi ay dileen kadibna ay ku xirxireen miinooyin ayna qarxiyeen waa arrin mucjiso ah oo weliba ku cusub soomaaliya oo aanan la arkin in qof bini aadama la dilo kadibna lagu xiro miino lana qarxiyo waa sida ay sheegeen eheladaas oo iyagu markaasi shir jireed ku qabtay qaybo ka mid ah degmada golweyn waa deegaanka golweyn ee markaasi ka tirsan gobolka shabeellada hoose waxa ay qaarkood dhigeen banaanbax oo ay ku cabanayeen amaba ka cabanayeen ciidamada amisom oo ay sheegeen in 15 ciise kadib ay soo doonteen raashiin marinka deegaanka golweynna ee uu u yahayna ay dad ku xasuuqaan mar walbana ay arrintaasi gabadfallo ku ah shacabka ku dhaqan deegaanka golweyn ee gobolka shabeellada hoose waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii warbaahinta la hadlay waxaan halka isugu nimid oon ka soo baxnay dadkii shalay lagu xasuuqay shacabkii shalay lagu xasuuqay gobolka shabeellada hoose ee lasoo qaaday ee firinjiteerka ku jiraan isugu nimid waxaan cambaaraynaynaa ciddi falkaas gashay oo sida la sheegay ay ahayd ciidamada ajnebiga ah oo dalka jooga iyadoo uu ka mamnuucayo sharciga adduunka iyo sharciga dalku waxaa sidoo kale aan dowrkii ku habboonay gudan dowladda dadka shacabka ah mas-uulka ka ah oo ku gabood fashay inay dadkaas ku baxdo iyo xaaladdii ka dhacday waxaa halka jooga communitygii amba jaaliyaddii ama shacabkii degganaay gobolka shabeellada hoose ee dhibaatada xasuuqa loo geystay xubnihii mas-uuliyiinta beerayda ka ahaay iyagoo cadday doona waxa ay sheegteen amison inay been iyo kidib ahayd oo dad shacab ahoo la yaqaano oo magaaladan deggan xaggana deggan beerahana mas-uul ka ahoo la yaqaano ay ahaayeen waxaan abashakanaa amison haddaanaa gobolka shabeellada hoose xasuuq ba'an iyo dhibaato badan noo geysatay nana laysay unaan dhammaannaba oon qariib u nahay oo wax yarba muga naga soo heri rabaan ayay taagan tahay waxaan rabnaa arrinkaas dowladda soomaaliya iyo inta dhegan dhegansay soo dhan oo islaama inay arrinkaas wax ka qabato haddayna ka qabanna waxaan annagu isku boragaraamaynaa isuna sheegaynaa haddaan nahay shacabka ku nool aan beeraaleya ahdo xoolaalaysa ahdo gobolka shabeellada hoos inaan iska celinno oon shantayna iyo sharcigaba waxaan iska celinno dad beeraley ah oo wax soo saar ah ee beertooda falanaya ayaa lagu xasuuqay oo ku jiro milkiilihii beerta
مركز كدب أيام ميت كإمال لا سو كان أيام مين الوقر حيي تاسو وحوي بناء دني ما ذو كبع سنتاي مركع واحد مش شيء دولة فترة لك رئيس الوزراء مدحوينها يعد قصيصة إن أرنت أصبح كقبطان مركو روح لنا إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي أقول نحرزته أنت إن شاء الله يكون لما تيجي أنت كأقدرا أنت هدب دوحة ربنا إنا شاكنا نعلا لأن أبو ماها هأقدر أتأفر تيس سنة وحدة حكومة جوكتا إذا كنتليني سيئي أنت داريت ومركي طبنا دو إدعاده تاني واحد ودو وانت واحد اسكوب بدشا حسوق ان داد شعبا انت الله سواق ابتو قريو دا لغا سواق ابتو قواري دا لغا سواق دجيو وقف بميل لغو دلو الله سواق هذا مينا لغو غرحيو وعربنا ما انت ميت كين او فلنجيور اوغو جرا الى اي حدرتان ان وحنا لها حالا الى اي حدرتان السي اي دي اسبتال مدينة انك دوريغين حالا وحال قارسي هير ورياشا نغوار نغدوبا ان لعرسدو او لبرسدو تاسن وحاسو بوا دولد سومالي markan hadii aan eegno ra'iisul wasaaraha dalka iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa magaalada Muqdisho waxa ay iyagu si wada jir ah xariga uga jireen xarunta bixinta lacagaha mideysan oo bangiyada gaarka loo leeyahay banka dhexe ee federaalka ama dawladda dhexe ee Soomaaliya oo isagu soo qaban qaabiyay xaruntaas dib u dhis xoogan lagu sameeyay hadalka kooban ay halkaas ka jeediyeen ra'iisul wasaaraha dalka iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya aan ay sheegeen inay muhiim tahay oo waliba lacagahan ama bangiyada gaarka loo leeyahay banka dhexe ay isugu gudbi karaan lacago si shuruud la'aan waliba oo aan ugu hambalyeynayo kuna bogaadinayo bangiga dhexe iyo shirkadaha bangiyada gaarka loo leeyahay iyo ururka bangiyada guud ahaantiiba haddaynu gacmaha isqabsano maalinba ku kordhino adeegyadeena iyo aaminkeena wax waxaan noqonaynaa dal lagu hirto sida dunidu u nooshahay u nool sida dunidu u jirto u jira markaynu gudaheena wanaajino oo bangiyadeena isku xidhno wasaaradda maaliyadda iyo bangiyada isku xidhno lacagaha maraya bangiyadu ay wasaaradda bangiyina ogaan karo idinkuna ogaan kartaan waxyaabaha kale ee lacag dhigida iyo laga sheekeeyay la yiraahdo sidee lagu aamini karaa way sahlaysaayo habkayaga lacag bixinta waa ka isku xiran hadii keenna guduhu hagaagsanaado oo midaysnaado oo lagu kalsoonaado in kalsoonida dhisno maanta runtii nidaamka maaliyadda iyo xisaabaadka ee dalku uu yahay mid lagu kalsoonayo la aamini karo tacab iyo dadaal fara badan dhamaanteen baan wada gelinay mar dhow way noo fududaanaysaa in bangiyada kale dunidana aynu ku xidhno idinka iga aqoon badan waxa laga yaabaa bangigaad u diraysa lacagta dadaalka xawaaladaheena ka haysiiyay shirkadaheena iyo bunuugta lacagaha wareejinaya qayb ka wado hay-adda loogu talagalay loo sameeyay sababtaana ay qayb ka tahay yacni waxyaalaha looga baahan yahay maaliyaddeena horumarin waxyaalahaas ayaa ka mid a oo inagu soo foole laakiin taasi macnaheedu maaha maanta tallaabada aan qaadnay inaan ahay tallaabo wax ku oola waa tallaabo wax ku oola waana soo dhoweynaynaa qabiil dambe hayaan isla soo garnay saaxiibyaal guddoon intaas ayaa jecel inaan ku hakiyo barnaamijka falanqaynta siyaasadda anigoo ugu waxaa soo saaray halkan idin kala socodsiinaya kaamirada abuukar cali cadaabe ee ka qaaweynaya intaynu ku kulmi doono barnaamijka kiisa xigana waxaan idin kaga tegaynaa isma dhaafno.